munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen dadweyne aad u fara badan oo ay u badnaayeen jaaliyadda banaadiriga ee ku nool magaalada London iyo nawaaxigeeda ayaa lagu qabtay bariga magaalada London, iyadoo ujeedadeeduna ay ahayd xuska ama u duceynta shiiqii weynaa allah u naxariistee shiikh abba oo 3 sano ka hor ku geeriyooday dalka yemen isagoo lagu aasay degmada xamarweyne oo ahayd halkii uu ku dhashay. Sheikh Abba ayaa ka mid ahaa culimmada waaweyn ee Soomaalida islamarkaana caan ku ahaa daaweynta dabiiciga ee dhirta iyo ku dabiibidda Qur-aanka Kariimka. Culimmadii kale ee kasoo qayb gashay xuskan ayaa ka sheekeeyeen taariikhda Sheikh Abba. allahu naxariistee sheekh maxamed sheekh axmed sheekh maxamuud sheekh abba waxa uu ku dhashay degmada xamarweyne ee magaalada muqdisho, waxna uu ku geeriyooday magaalada mukalla ee dalka yemen halkaasoo loo geeyey howlo caafimaad. haddaba waxaa dib loogu soo celiyey meydkiisii magaalada muqdisho, waxna lagu aasay qabuuraha sheekh suufi ee degmada xamarweyne. sheekh abba waxa uu ifka kaga tagay 7 caruur 3 wiil iyo 4 gabdhood, laakiin faracoodii waxa ay gaareen in ka badan 100 qof. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Abba oo ah yaraankiisii ayaa iminka ka dhaxlay aabbihii xagga daaweynta dabiiciga isagoo ku nool dalka Jarmalka, dad badanna uu sidii aabbihii ugu dabiibo. alxamdulilaah Sheekh Abba, fadligiisi hadda waxaan sheegi kara maaha intaan kusoo koobi karo. lisaan bini aadan oo annaga lisaankan daciifka ah ma ku koobi karno, mana dhammay karno. marka waxaan sanadan wax ujeednaa inay ziyaarada zaa'id tahay oo dadkii xamaasad iyo jaceyl iyo waalidka ay jecel yihiin kulli meel walba nool maxabo ku yimid qof aan soo khasabna asjirin. yacni waana uu mahad celiheynaa, waxaana leeyahay khayr ilaah oo jiseeyo. waxaan la kulmay qaar ka mid ah dadkii sida qaaska u garanayeen sheekha. ana cindii macrifa shakhsiya, waxaan leeyahay yacni macrifa ama aqoon oo ii gaar ah aniga jeylaani shariif moolaana suufi, aqoon gaar ii ah ayaan leeyahay aan u lahaa sheekh abba intaas noolaay. yacni biikhtisaar, khayrulkalaami maa qalla wa dalla waxaa waaye, markii aan yaraay waxaan jiray 7 sano 8 sano 9 sano sheekh abbaan u tegi jiray, waxaan raaci jiray mid oo aan qaraabanaha iga weyn si aan taxliil aan ka qaadanno loo geeyo qof oo naga xanuunsanay. sheekh abba weligiis dalka meel uguma bixin intii dagaaladu ay socdeen, isaga iyo weliba caruurtiisa. waxaa iminka dalka dibaddiisii ku nool oo keliya wiilkiisa sheekh cabdiraxmaan, iyadoo inta nool caruurtiisina weli ay soomaaliya ku nool yihiin. maanta waxaan u juuqnaa soomaaliya weynta meel walba ay ka wada imaadeen, dhinac walba laga imaaday, sheekhana sheekh abba, naaniistiis almulqaba sheekh maxamed sheekh axmed sheekh maxamuud. sheekh haddaan ka sheekay taariikhdiisii dhinaca faqi, wuxuu ahaa nin oo 4 madhab oo ka jawaabi karo, waxaas xifdi oo sheekh xufaad ku noqday 18,000 oo axaadiid ayuu kor ka hayay. jalaaleynka qur-aanka hadii loo baxo sharax walba oo sheekh oo culimmada ay sharaxday sheekh aad uu hayay. 15-kii Shacbaan ee sanadii 1429-kii ayaa waxa uu ku geeriyooday magaalada mukalla ee dalka yemen, islamarkaana u dhiganta agosto sanadii 2008. sidaad arkaysaan, dad aad u fara badan ayaa sidan oo kale siyaaro u sameeya sanad walba. sanadkanna dabcan waa sanadkii 3aad ee sheekh abba sidan oo kale ay ugu duceeyaan boqolaal Soomaaliya, gaar ahaan jaaliyadda banaadiriga oo isagu kasoo jeeday. sheekh abba waxyaabaha sida aadka dadku ugu xasuustaan ayaa waxay ahayd daaweynta dhirta iyo weliba Qur-aanka Kariimka. Raahil Cumar Baafe, Wararka Universal, Bariga London.